maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa saakay aroortii hore dil toogashaa ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dawladda qaybahooda kala duwan kuwaas oo ay maxkamaddu sheegtay inay dileen askar kale oo shaqo wadaag ay ahaayeen maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in raggani saaka toogashada lagu fuliyey ayy ka kala tirsanaayeen ciidamada boliiska milatariga iyo nabad sugidda kuwa oo horay u dilay askar kale magacyada raggan saaka dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxa ay ku sheegtay maxkamaddu bukhaari cawil maxamuud oo nise ka tirsanaa cali maxamuud xuseen oo milatariga ka tirsanaa cabdirasaaq axmed mukhtaar oo booliska ka tirsanaa iyo sidoo kale maxamed nuur sheekh waare oo isna ka tirsanaa ciidanka booliska maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa xukunno kala duwan ay ku ridaysay eedeysanayaal kuwaasoo isugu jira askar iyo xubno ka tirsanaa kooxda al-shabaab iyadoona maxkamadda saakay dil toogashaha ku fulisay afar askari oo ka tirsan dowladda oo hore u dilay askar shaqowadaag ay ahaayeen u doono soomaali sudaanes hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudaanes waa badqabka bulshadeenna